أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة حق حساسية حسن شيخ محمودية تليها نيسا مهد صلاة أو ستوسا أوير رئيس لمركاسين إلى الذي كقاتي كلان جيس من ريحان أو أحل لبانك ترسل بارلبانك فدرالك صوماليا إسلامركاسين أها قعنت ميديك أي مدحويني هوري صوماليا محمد عبدالله فرماجو awoodna kulaha gudaha magaalada muqdisho ila ka tirsan nabadsugida gaar ahaan ciidanka loo yaqaan duufan oo la shaqeynayay xilibaan abdullahi kulanjis marreexan oo hore ugu mid aha saraakiishiinisa ayaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha aadan cade magaalada muqdisho sida ay ogaatay warbaahinta ilaaladan ayaa fasax la'aan uga dhoofir rabay garoonka diyaaradaha aadan cade iyaga oo ku baxayay qaab ciidan booliis ahi gaar ahaan qaybta daraaweeshta kuna hubaysnaa qoryaha fudud wararka ayaa intaasi ku sii daraya in labadaani askari ay ka mid ahaayeen ilaala shan askari oo hoos tagaysay nabadsugidda qaybta guud ee gobolka banaadir waxayna si ku meel gaar ahi u sii ilaalinayeen cabdullaahi kulanjiis mareexan inta uu ka helayo ciidamada booliiska ahi ee uu xildhibaan kasta xaq u leeyahay ilaalada ka tirsan duufaan ayaa waxay xildhibaanka sii gaarsiiyeen sida wararku sheegayaan ilaa inta uu ka helayo ilaalo ciidan booliis ahi sida dastuurka ku qoran xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ilaaliyaan ciidanka booliiska soomaaliyeed oo uu xaq u leeyahay qof kasta oo xildhibaan ahi waxaana horey u ansixiyey baarlamaankii sagaalaad ma jiro wax hadal ahi oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka garoonka oo ku aadan ilaalada ka tirsan duufaan ee la xiray kuwaasi oo warar ku sheegayaan inay safar u ahaayeen gobollada dalka qaar ka mid ahi mahad maxamed salaad ayaa iminka si toos ahi ku bilaabay arsi kulanjiis mareexan oo awood ku lahaa shantii sane lasoo dhaafay magaalada muqdisho waxa uuna qaraabo la ahaa madaxweynihii xilka ka degay maxamed cabdilaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee mahad salaad iminka ciidamadii ayuu ka qaaday ciidanka booliiska ee xildhibaan kasta xaq u leeyahaane weli sooma gaarin meel cidlo ah ayuu ku soo dhacay kulanjiis mareexan waxaana macquul ahay in sidaasi lagu dilo arsigii ayaa bilowday geesta kale madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalka iskutaga imaaraadka carabta kaas oo ku aadan kadib isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka soomaaliya madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ahay filla soomaaliya iyo qaar ka mid ahay golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta waxaa garoonka ku sii sagootiyey ra-iisul wasaare xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roobl iyo mas-uuliyiin kale sida ay shaacisay filla soomaaliya madaxweynaha cusub ee soomaaliya ayaa casumaad rasmi ahi ka helay dowladda iskutaga imaaraadka carabta oo maalmihii u dambeeyey dadaal xooggan ku bixinaysay siyaasadda soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub xasan sheekh maxamuud madaxweynaha cusub ayaa wadahadal la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi sheekh maxamed bin sayid al nahya oo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay inta uu xilka hayay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo safarka madaxweynaha oo laba maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal fududeynta isku socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada waddan ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay filla soomaaliya booqashadan oo ah tii ugu horreysay ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kadib doorashadiisii 15-kii May ayaa diraysa in imaaraadka uu meesha ka saaray qadar oo shantii sano lasoo dhaafay aheed taageerada koowaad ee dowladdii uu hogaamin jiray maxamed cabdilaahi farmaajo farmaajo ayaa markii la doortay 2017-dii safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku aaday dalkaasi etoobiya iminka xasan sheekh maxamuud safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tagay dalkaasi imaaraadka carabta dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka